الله الرحمن الرحيم نسيدي عادي قاعد ما أنت قلها وسير هذا دولة فدرال كاي الصومالي وحيسكو يمدين شركة دي عادي قاعد خميس لها ها ويهوري يعني أشد ديال بدن ولوغا اللي حالة دالك يعني نعيدة أمنيقا دقالها أريمها بلشة دي سياسة دا قضباح قلها وسير هذا أشد ديال شعب بدن أي كاقه اللين حالة دالك كسكو ما أنت وحي إسبدل كسميين تلياش إذا ماذا قلب كسيدة وقهرين قلها وزير هذا وحي أمانين تلياش إذا ماذا قلب كسيدة إكل الدوان حولها ونكسن سجد أمني جي حرين تا جابها أرجع جحسدو أي كل بتعدد كصوماليات حولها إذا ماذا كهيان أي سفي عنو أمانين وحينا وحك بدل كسميين سي حولها اللي دردر قليو تلياش إذا ماذا قلب كسيدة ugu horeyn waxa xilkii uu hayay laga laga wareejiyay general adam ilmi inda qarsho taliyihii hore ee ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaana xilkaas loo magacaabay sareeyo guuto odowa yusuf raage oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta xogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxa xilkii uu hayay laga wareejiyay ama laga qaaday general bashir abdi maxamed taliyaha booliska soomaaliyeed waxaana xilka loo magacaabay general abdi hasan maxamed xijaar ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska soomaaliyeed sidaasi lamida waxa xilki uu hayay laga qaaday ama laga wareejiyay general sareeyo guud bashir maxamed jaama bashir goobe waxaana oo aha taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaana xilkaas loo magacaabay general mahad abdirahmaan aadan oo hadda wixii ka dambeeyay noqonaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidaasi lamida waxa taliyaha ciidanka niisa ama ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed loo magacaabay fahad yasiin haaji daahir oo hore u ahaa taliye ku xigeenka ciidankaas ayaa hadda waxa laga dhigay taliyaha ciidanka niisa golaha wasiiradu intaa ka sokow waxay kale oo buuxiyeen xubinka banaaneed gudiga doorashooyinka qaranka oo ay ku buuxiyeen aadan abdinaasir maxamed waxay kale oo ansixiyeen sharci ay hor keentay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo ah sharciga marista wadooyinka iyo ajadayaal kale oo fara badan aadba u mahadsantahay.